mashruuc biyo ballaarinta gobolka gabiley oo runtii muddo saddex sanaa ayaan si laga wada dhawaajiyey socday. Mashruucan waa ku hirgelinaa, dibadhaca ku yimina waa ka wardoonaynaa. Mashruucan waxaan doonaa inuu hore u dhammaado waqti dambena aanu jiitamin. Guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo maanta socdaal ku yimid gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha ay qandaraaslayaashu hore u qaateen ee ay xukuumaddu ka hirgelinayso gobolka Gabiley. Kormeerkani ay guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ku mirayeen mashaariicaha ay ka wadaan gobolka Gabiley oo ku ehelinayay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa waxaa ka mid ahaa mashaariicaha ay kormeerkaasi ku mareen mashruuca biyo ballaarinta deegaanka Botor ee gobolka Gabiley, dhismaha biriishka isku xidha xaafadda Shariif Cali iyo gudaha magaalada Gabiley, iyo sidoo kale dhismaha xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka. Kormeerkani intii uu socday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Maxamed Cabdillaahi Guleed, waxaana uu sheegay in mashruuca biyo ballaarinta ee deegaanka Botor ee gobolka Gabiley uu yahay mid ku habsaamay qandaraaslayaasha, islamarkaasina ay dabageli doonaan mashruucaasi iyo sida uu socdo. Sidoo hadalka u dhigay, ujeedada kormeerka waxa weeye in shirkadii qandaraaska la siiyey laga daba tago, la ogaado halka ay marayo mashruucu dhismaha ku socda, in uu sidii loogu talagalay uu heshiiska ku galay uu sidiisii u fulinayo. Saddex mashruuc baanu soo iminka soo kormeernay: mashruuca xeer ilaalinta gobolka Gabiley oo si fiican u socda, meel fiican oo wanaagsanna maraya, muddo bilan iminka socday, kuna dhow dhammaad oo ruufka maraya. runtii waa uga mahadnaqna qandaraaslaha qaatay oo runtii waqti fiican oo kooban ku dirdirgeliyey mashruucaas. Waxaan isagana soo kormeerno meel fiican maraya biriishka Gabiley, mashruuca biriishka Gabiley ee Sharif Cali, oo runtii isaguna meel wanaagsan maraya, in yarna u harsan tahay. Isagana aan uga mahadnaqno qandaraaslahaas oo hawshiisii si fiican iyo waajibaadkiisii u gutay. Marka ujeedadu waxa weeye, marka aanu mashruuc soo kormeerno dokumentiskiisii iyo wixii lagu heshiiyey iyo aanu eegnay inay shaqadii si fiican u socoto, in qandaraaslaha dee hawsha ka soo baxayna loo mahad celiyo, kaan ka soo bixina saxitaan iyo dabagal dheeraada, iyo sababaha ay haddii dib u dhac jiro oo waqtigii uu dib ugu dhacay loo saxo. Mashruuca aan dambeeyeen taaganahay waa mashruuca biyo ballaarinta gobolka Gabiley oo runtii muddo saddex sanaa ayaan si laga wada dhawaajiyey socday. Mashruucan waa ku hirgelinaa, dibadhaca ku yimina waa ka wardoonaynaa sidaa uu gudoomiyaha gobolka noogu. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, qaar ka mid a injineerada guddiga qandaraasyada, iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa: kan Soomaalida waxku maamaada war la hele talo la hele. Kolley, marka mashaariicda la doonayo gudoomiye, inta badan waad ogtahay dadkeenu loobin fara badan iyo kambeyn fara badan iyo culays badan bay idinku hayaan oo meelo badan bay soo maraan. Laakiin marka qandaraaska la qaato, in la dabagalo qandaraaskaas dhibaatooyin badan iyo positive negative la yimaado, Ilaahay maadi indhihiina ku soo aragteen saddex mashruucaad imikan soo marnay. Mashruuca runtii dhowaan aan dhagax dhignay xeer ilaalinta gobolka oo runtii meel fiican maraysa, iyada waqti uu bilaabay qandaraaslahaasi, iyo mashruuca runtii weyn ee bridgeka. Marka aada iyo aada buu mashruucan biyo ballaarinta Gabiley uga duwan yahay mashaariicda kale oo isaga tixgelin gaaraan u haynaa. Mashruucan waxaan doonaa inuu hore u dhammaado waqti dambena aanu jiitamin. Qandaraaslayna inta ka dhiman aad idinku ku howlgashaan oo runtii aad wax kala qabataan. Kolley, kormeerkayguna waa kii caadiga ahaa ee aanu shirkadaha ku dabageli jirnay, aanu ku eegi jirnay performancigooda ama qiimeyntooda halkay wax marinayaan. Maanta waxaan soo kormeernay mashaariic ka socota magaalada Gabiley iyo nawaaxigeeda, ugu horeeyo mashruuca biyo ballaarinta Gabiley ee Botor ilaa magaalada Gabiley, biriishka isku xidha labada xaafadood ee magaalada Gabiley ee Shariif Cali, iyo xarunta xeer ilaalinta guud ee qaranka loo dhisayo gobolka Gabiley. Kormeerkaygu noqonayo kii u dambeeyey goobtan aan joogno oo ah Botor, oo goobtii ceelasha biyaha ay ku yaaleen ceelasha biyaha Gabiley, deegaan ahaan gobolka Gabiley oo dhan uu ka cabeeyey inta badan, waa idinku soo dhoweynaa. Waxa kaloo aan idinku soo dhoweynaynaa mashruucan aad noo timaadeen, aad nagu soo booqatay, waa idinka mahad celinaynaa mashruucan aad u timaadeen baadhistiisa. Sidii aan horeba idinku aan warbixinta idiin siinay, mashruucani waa mashruuc saddex sane jirsaday, waa mashruuc aanaan gelinayn ciddii waday, oo aanu aragno un isagoo agabkiisa iyo wixii lagu shaqaynayo na looga keeno dee tale laga noqdo. Sikariye Nuux Ibraahim, Telefishinka CBA, gobolka Gabiley.